munaasabadda dib u howlgelinta naadiga madbacadda qaranka Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta Engineer Riiso, wasiirka xogeenka wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta bahda ciyaaraha dalka. Goobta waxaa lagu soo bandhigay taariikh kooban oo ku saabsan naadiga madbacadda qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha naadiga madbacadda Cumar Mugambe, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Cadaal Dhaqani Saciid Carab ayaa kala saxiiday qorshe cusub oo dib loogu howlgelinayo naadigaasi. Madasha munaasabadda daafurka ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen kusimaha wasiirka ciyaaraha, wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Intaas kadib waxaan rabaa anigu anagoo dhiirigelinayna wasaarad ahaan wasaaradda sportiga muddadii ay joogtay waxay qayb ka qaadatay sidii loo horumarin lahaa loona dhiirigelin lahaa sportiga qeybihiisa kala duwan. waxaan wasiirku kula talinayaa inuu soo dhammaystiro qeybaha kale ee sportiga. Madbacaddu waa inay yeelataa koox ciyaarta kubadda koleyga, waa inay yeelataa koox ciyaarta volleyballka, waa inay yeelataa koox dabaasha, waa inay yeelataa volleyball iyo handball dhammaan, taasoo runtii la dhihi karo markaas naadiga madbacadda. Si shuruudahaas loo soo dhammaystiro, wasiirku waxaan leeyahay howl weyn baa weli ku sugaysaa. waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa in maaragtay madbacadda qaranku ay maanta guur weyn ugu soo horeetay oo ay noqotay madbacadda qaranku oo ahaan jirtay mid maaragtay wasaaradaha la tartanta oo maaragtay ase wasaarad ahaan oo kale u tartanta in maanta maaragtay ay niqaabkeedii uu soo noqo oo ay soo nooleyso wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku. waxaa la socotaan in dib loo soo nooleeyey xiriirka soo kubadda cagta dib shaqo bilaabay 1993 ilaa 2000 xiriirka kubadda cagta uu shaqaynayay. waxaana socday tartamada gudaha iyo kuwa dibadda uu ka qayb galay xiriirka kubadda cagta iyadoo markaas waddanku wax dowlada lahayn. waxaynu ka mid noqotay hay-adaha isboortiga hay-adaha keliya aan weligood dumin haddii dowlad jirto iyo haddaysa dowlad jirin. isboortiga guud markaasna waxaa hogaaminayay xiriirka Soomaalida kubadda cagta. gabagabadii munaasabadda wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Engineer Riiso oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu dalbaday in la taageero naadiga madbacadda qaranka. wasaaraddu waa wasaaraddiinni, naadiga madbacaddana waa naadigiinni, marka waxay u baahan yihiin naadiga waa naadi curduna oo bilow ah. ma haystaan imkaaniyaadkii loo baahnaa in dhammaan cid alaale ciddii taageeri karta ay taageeraan. habka ugu haboona lagu taageeri karna waxay tahay bahda saxaafadda oo doorkooda ka qaadata arrintaas iyadaa soo noolaynta maanta aan bilaawnay daafurka inay noqoto mid laga dhabeeyo oo naadiga uu noqdo naadiyada naadiga ugu qanisan, naadiyada naadiga maaragtay ugu horeen, taasna shakiga ma jirin imaanayso. naadigan maanta dib loo howlgeliyey 28 sano kadib ayaa waxa ay ku soo aadaysaa dib u howlgelintiisa iyadoo weli ay u burbursan yahay dhismihii wakaaladdii madbacadda qaranka oo ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. maxamed yaxye jino, telefishinka saab, muqdisho.